kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal subax wanaagsan halkaad naga daawanaysaan waa galka wararka ku soo biiro ka mid noqon saaxiibadeena ugu xiran muqaalkan ino la garay la sii wadaag saaxiibadaada kale channelkeena ku soo biiro subscribe ino saar aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa la socodkiisa sidoo kale la jaanqaadka wararkeena si gaar ah barnaamijkan waxaan ugu eegi doonaa xiisad culus oo ka taagan dowlad goboleedka galmudug loolan siyaasadeed iyo hardan doorasho oo adag oo dhaxmar iyo madaxweynaha galmudug axmed qorqor iyo sidoo kale agaasimihii hore ee nizam mahad maxamed salaad wararkii ugu dambeeyay doorashada galmudug iyo diyaar garow xoogan oo laga dareemayo halka ayaa daawan doontaan waxa dhinaca kale barnaamijkeena ku eegi doonaa hubkii dhowaan maleeshiyaad hubaysan ee ku bililaqaysteen magaalada caabudwaaq ee gobolka galgaduud oo laga cabsi qabo in lagu boobo doorashada maamulkaasi galmudug ee dhacaysa dhowaan falaqin ayaa halkan ku sameyn doonaa oo arrintaasi ku aadan iyo walaac hor leh oo durba soo baxaya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud keliya waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ah in mahad salaad uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed qorqorna cirka loo fiiriyo lagana tuuro kursigaas wararkii ugu dambeeyey iyo damaca ay wadato kooxda damul jadiid ee ku aadan maamulkaasi galmudug ayaa halkan ku daawan doontaan maxaa si gaara u dhex maray mahad salaad iyo sidoo kale madaxweynaha galmudug axmed qorqor saaxiibo siyaasadeed ayay ahaayeen balse maxaa ka daba maray waa daawan doontaan waxaa dhinaca kale eegi doonaa saaxiibayaal ganacsatada muqdisho oo go'aan mideysan uga hor yimid damaca kooxda damul jadiid ee ku aadan boobka iyo sidoo kale hanti dhurashada iyo lacagaha lagu soo dalacay ganacsatada ee ku saabsan canshuurta iibka ee laga jaranayo kuna dhacaysa akoonka shakhsiyaad gaara ee maamulaan kana tirsan kooxda damul jadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud si guud waxaan eegi doonaa umuurahaas oo dhan iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo ku adkaysanaysa arrin yaab leh oo la xiriirta wadahadalladii Ankara taas oo sidoo kale wejigeeda saddexaad loo ballamay bisha Sebtembar ee inagu soo wajahan marka la soo dhawaada daawadayaal saaxiibayaal muuqaalka inoo la garay la sii wadaag saaxiibadaada kale jeneralkeena ku soo biiro subscribe ino saar aad iyo aad ayaan mar kale kaaga mahadcelinayaa la socodkiisa sidoo kale la jaanqaadka wararkeena bal marka ugu horeysa waxaan ku hormarayaa dhammaan waxaa la rajeynayaa sidoo kalena qorshuhu yahay in doorasho midaysan ay ka dhacdo dowlad goboleedyada dalka si gaara koonfur galbeed galmudug iyo jubbaland dowlad goboleedyadan ayaa dooran doona madaxdooda sidoo kale waxaa qorshuhu yahay inay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah maadaama ay ku heshiiyeen horeyna arrintan ay meel iskula wada dhigeen golaha wadatashiga qaran NCC ee ku jira madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ra'iisul wasaaraha ku xigeenkiisa duqa muqdisho iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada doorashooyinka qof iyo codka ah xasan waa uu ku hungoobayaa ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka soomaaliyeed guud ahaan maadaama ay muuqato in arrintaas iminka aan laga hirgelin karin deegaanada dowlad goboleedyada dalka sababaha ugu waaweyn ee loo tirinayana waxaa kow ka ah in amniga uusan sugnayn ama xaalad amni darro ay ka jirta inta badan deegaanada maamul goboleedyada al-shabaabna deegaano badan gacanta ay ku heyso dhaqaalahana ay saamixin oo ay suurtagal ahayn qaraacada marka la fiiriyana aanan lagu kalsoonayn doorashooyinkaas maadaama laga yaabo in madaxda dowlad goboleedyada xilligan joogta ay ku shuban karaan codadka marka aan si gaara u eegno qaanada galmudug waxaa halkaa ku jira siyaasiyiin iyo sidoo kale rag badan oo u taagan xilka ugu sareeya ee maamulkaas waxaa laga xusi karaa axmed qorqor madaxweynaha galmudug oo isaga halka jooga muddo sanado ah sidoo kale agaasimihii hore ee niza mahad maxamed salaad kaasoo iska casilay xilka hay-adda niza labada nin marka laga soo tago waxaa jira musharaxiin kale oo ayagana u hanqaltaaga iyo qabashada kursiga ugu sareeya ee maamulka galmudug waxaan ka soo qaadan karnaa liibaan shuluq iyo sidoo kale Cornel Koofi oo isagana dhowaan dacwad ku soo gabagabowday Muqdisho si gaar ah maxkamadda gobolka Banaadir lagu maxkamadeeyay sidoo kale lagu waayay dambiyo lagu soo eedeeyay oo kooxda damul jadiid si gaar ah ay dusha kaga saartay
doorashada galmudug ee dhacaysa ayaa loo arkaa tan ugu adag sidoo kalena ugu qalalaasaha badnaan doonta doorashooyinka kale ee la rajaynayo inay ka dhacaan dowlad goboleedyada kale ee dalka si gaar ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland madaxweyne qorqor waxa uu doonayaa inuu dib ugu soo laabto talada maamulkan galmudug Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa kale ee damul jadiidna waxa ay ayagu ku dadaalayaan waqti dheerna ku bixinayaan sidii Axmed Qorqor loo dhaafsiin lahaa maamulkan sidoo kale looga taqallusi lahaa rajada ugu weyn ee qabaan ayaa in halka ay geyn karaan agaasimihii hore ee Niza Maad Maxamed Salaad kaas oo iska cazilay xilka hay'adda Niza Mahad Salaad waxa la tilmaamaa inuu yahay saaxiibka koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu ba yahay ninka Xasan uu ka shidaal qaato waxa Mahad Salaad la sheegaa inuu yahay ama kamid ahaa shakhsiyaadkii ugu horeeyay ee la magacaabay markii Xasan uu ku guuleystay doorashada dalka maalmo uun Xasan isagoo jooga Villa Soomaaliya ayuu Mahad u magacaabay agaasimaha Niza taas ayaana lagu qeexay saaxiibtinimo in markaasi ka dhaxeeyso labada nin waa Xasan iyo Mahad Salaad wixii ku soo kordhowaan eegi doonaa waxaa sax xusid mudan in qorqor iyo Mahad Salaad halka doorasho adag ay ku dhaxmari doonto waxa la aaminsan yahay in doorashooyinka ka dhacaya galmudug lacagahi ugu badnaa inay ku bixi karaan sidoo kale waxa la aaminsan yahay oo laga cabsi qabaa in hubkii dhowaan Maleeshiyaad hubaysan ay ku bililaqaysteen magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud loo adeegsan karo in lagu boobo doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug taas haddii ay dhacdana waxaa la warinayaa inay fashil iyo fadeexadba ku noqon doonto madaxda haatan ka arimineysa dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maadaama isagana ee dhinaca ka taabanayso dalkana uu hoggaamiyo isagoo jooga Villa Soomaaliyana hubkaasi sharci darada laga keenay gudaha Itoobiya lana soo geliyay gudaha Soomaaliya wixii ku soo kordhowaa eegi doonaa bal markaan dhinaca kale hadaan eegno ganacsatada Muqdisho ayaa waxa ay kulan ku yeesheen shalay gabadhici magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen caqabado ay sheegeen in ay ka heesataan ama ay kala kulmayaan dowladda federaalka Soomaaliya ganacsatadan oo badeecadaha kala duwan ee dalka yimaada ay uga soo degaan dekedda weyn ee Muqdisho ayaa sheegtay in lagu soo rogay canshuur xadaaf ah sidoo kale ganacsatada shalay isugu timid kulankaas ayaa ka cabatay lacagaha iibka oo wasaaradda maaliyadda ay sheegtay in la bilaabayo 18ka bishan Agoost canshuurta cusub ee iibka ayaa noqonaysa 500% waxayna ku waajibaysaa oo laga jaranayaa qof kasta oo wax iibsanaya ganacsatada ayaa tilmaamay in ay la kulmeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Ciga balse aysan kala soo kulmin wax natiijo sidoo kale ganacsatada ayaa sheegay in wasiirku ku adkaystay in la qaadayo lacagaha iibka ayna bilaaban doonto 18ka bishan Agoosto waxaana laga diiday in xitaa dib loo dhigo ilaa inta heshiis laga gaaray arintan qaar ka mid ah ganacsatada warbaahinta la hadlay ayaa baaq waxay u direen madaxda sare ee dalka iyagoo codsaday in arrinkooda la soo fargeliyo il gaar ahna lagu eego kulanka ganacsatada ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed waxayna ka cabanayaan laba arin oo ah canshuurta iibka ee lagu soo rogayo iyo canshuuro lagu soo rogay badeecadaha uga soo dega dekedda weyn ee Muqdisho taas oo maalmiyeenu ka soo gudubnayba howlaheeda si waafi aysan u socon oo xirnayd dhinaca kalena ugu dambeyntii saaxiibayaal hadaan eegno Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa weli arin yaab leh oo la xiriirta wadahadalladii Ankara dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo marin la isku halleyn karo ee dhanka badda taas oo ay kala jeedo wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ee Ankara Itoobiya ayaa weli ku adkeysanaysa in Soomaaliya ay bixiso wax u dhigma is-afgaradkii Soomaaliland ay la gashay si ay meesha uga saarto heshiiskaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ee meel adag iska taagtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Danjire Nabiyo Tadla oo shir jaraa'id qabtay ayaa carabka ku adkeeyay dadaalka ee Itoobiya wado ee lagu xaqiijinayo marin badeed la isku halleyn karo isagoo dowladda Turkiga uga mahadceliyay fududeynta wadahadallada labada dal wuxuu tilmaamay in labada dal ay ku heshiyeen inay sii wadaan wadahadalkooda wareegga saddexaad ee wadahadallada wuxuuna tilmaamay sida ay Itoobiya uga go'an tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo in Itoobiya ay soo gaarto badda caalamiga ah
wada hadallada Ankara ay ku soo idlaaday natiijo la'aanta ayaa la doonayaa ama la doonayayba in lagu xaliyo xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya waxaana markala loo baahday in la aado wareeg saddexaad oo wada hadal ah si xalka madanbeysa looga gaaro arintan sida ay ogaatay warbaahinta galka wararka dhinacyada ayaa isku mari waayay qodobo ay ka mid yihiin saaf jarida is afgaradkii Soomaaliland iyo waxa xiga iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan damaca Itoobiya ee badda dawladda Soomaaliya ayaa intii uu socday wada hadalka doonaysay in la keeno hanaan looga laabanayo heshiis beenaadkii badda lagu bixinayay Muuse Biixi iyo Abiiba ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa halka Itoobiya ay doonaysay in la cadeeyo qaab ay uga laaban karaan isafgaradkaasi iyo waxa loogu bedelayo si la mid ah tii dawladdii hore markii ay Muqdisho heshiis isfahamka ku gaareen Ra'iisul Wasaare Abi iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada dhinac oo sida muuqata aad u kala fog ayaa mar kale wuxuu Turkiga ka shaqeynayaa sidii uu isugu soo dhaweyn lahaa si bisha soo socota ee September ee mar kale u wada hadlaan si guud barnaamijkeena halkaas ayaa subaxnimadan ku soo gabagabeynaya muuqaalkan inoo la garay hadii aad soo gaartay ilaa iyo dhamaadkan waxaan ka codsanayaa in la sii wadaagto saaxiibadaada kale channelkeena hadii aad ku cusubtahay subscribe saarato furata gambaleelka aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa la socodkaaga tan iyo warbixintan mid la mid ah intaanu dib isugu kulmi doono saaxiibayaal nabadgelyo.